السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكو الله بشو عن او ونكسن وحن كاعد صنايا هدي اد داوان ايسو ان اد ماجن اي كالك ايسو او سبسكرايب يسارتو اد يا اد ايضو ما سنتا بقول كو بقول حقيق دي قف كبلي ادم كا مرك ونول يهي تاريخ مكتاقا وليبا تاريخ وي كالتهي قفنا اساكا يا اسكا برا اديقو نقون قفنا اديقا يا بار حطبا وحرنا ولاشن مليون مانكا ايضا اسكا بار ما دام اسكن برتي تاريخ دا انو كان قاني قصوين كدبتا القرصون اداه هدبدي سا اي انو اغنهي فصدت كقا انو اوغين اي راه قالت انا بل انو شاعي حتى مليون مانكو هو غبر تحقيق دي مركز لو فيريو اد اي اد قلب وناكسن قف كان بلا ادم كان وحا فيعن لمين تسا وا لو قرا وا غبر معناها تباعد وناكسن معناها تباعدنا وحا لهلو عمل ما تسوق يلا او مارتي اسكيل كان حقيقي ما ان مليون مانكا وحي شرما بوي اسهلان اما اسكورسدين ايضا معناه قروب حقيقي خونتا سوري ما كفتن معها لكن ما كان خونتا شكتين معناه وحيابا خونا او مارتي يرا حاجر مارتي يرى خرار باي ترى ها وحيا بخرون ألا كين يرى خرار يس كروب بيسكو كورسدين ها إذا كروب أبا يسكو كورسدين أوكي مليون مانكو هذا بقى أهور إمي ساي لش وحا إذا شي مليون مانكو لا بقى أهور أه وحا أنا أولي لهاي شرم بوي يويل كي كهور ريي إيه كورسدين هذا مليون مانكو وحا إنو شاقناي إن أيد بقى أدوان أكسن تهي قفي عن وفنك حقسة أو أهل وچن چرا اینا تا مليون مانکو ما قف اهل فن او اهل کیده یا قرابه دیدو ما اینا سومرین فنکا و شخصی صدن یا لبستان چرده وحا ای کسا بیرته فنکا لابده کن طبان ای افردی وحا کچه تا مدست مدر طبانیه سنا دو یه طبان سنا ای فنکا کچه تا een waxa ay ku soo aan baxday heesa badan oo ay la qaaday qaar ay la qaaday Hebel Rose oo Alamde Alam Gedi de Hesti inkastoo heestaas hor loo qaaday hadana waxay ka mid ahayd heestaas dadkii soo isboonay ama gaal u soo celiyay oo soo noolay okay waxaanu sheegnay sidoo kale inay qalbi wanaagsan tahay ama dabeecad wanaagsan tahay balse qofka bilaa aadamka waxa ku jira dabci iyo waxyaabo ilaahay ku manaystay ama ku galaday waa qof aad iyo aad u kane adag aad iyo aad ayaan u calool adag tahay waxaana jira in ay Nairobi inay ka tagtay South Africa tagtay Costa Rica Mexico halkaas ay taariib ku martay kadibna ay sidaa Mareykanka ku gashay xaqiiqooyin iyo dhibaato xaqiiqooyin iyo waxyaabo badan oo run oo daa dabadiisa ayaa jira mليون maanka sida ay ku dhooftay iyo sida ay ku tagtay waa sidaas oo waxa ay ku tagtay tahriib sax ah ay ku tagtay inkastoo la dhihi karo qofka bini'aadamka Mexico iyo South Africa iyo maxaa la jiray meesha ladhaho Costa Rica aad iyo aad ayay u dhib badan tahay aad iyo aad ayayna halis u tahay mana fudla qofka inuu iska maro oo qof tahriiba oo halkaa iska maro ee sababtu maxay tahay baa dabadiisa maxaa ka caawiyey sababta ay ku tagtay macnaha halkaas inay si dhaqso u tagto bil gudaheeda maxay tahay mليون maanka inay halkaa tagto waa laga caawiyey waxaana ka caawiyey kow ninkii ama Sharma Boy oo taqaana waxa kale oo ka caawiyey fanaaniin Soomaaliyeed oo ka mid ah macnaha la Sultan Seraar Xariir Axmed maxaa adigu dad badan oo macala youtuber ay ku jiraan oo rasmi rays ay ka mid tahay Chris Lacabdu ka mid ah youtuber macala ay ku jiraan waxaana lagu caawiyey dhaqaale ama maaliyad ay ku marto wadadaas halka ay ku marto waxa jira macnaha qofka macnaha dhibaato intee leeg ayuu ka soo maray fanka waxay wanaagsanaan lahayd ama ay fiicnaan lahayd kulli taariikhdeeda oo saxa oo dhammaystiran ma hayno
qofka duruufaha iyo dhibaatooyinka uu soo maray yaraantiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay waxyaabaha hobbigiisa kolley number one waynu arkaynaa funki inuu yahay funkeeduna waa ka maanta geeyey macnaha ameerika geeyey macnaha funkeeda muhiimadda koowaad ama faa'iidada koowaad ee la dhihi karo maanta waa uu sameeyey milyoon maanka waxaa ka mid ah inuu geeyey macnaha ameerika sababtoo ah ameerika haddii ayna macnaha caan ahayn oo qof la aqaan ayna ahayn ma ayna hesheen tahkula ama caawinaad ah dadka caanka ah kale kama ayna hesheen ama shama booyba kama ayna hesheen oo xaaskiisa ah xaaskeedaha aad iyo aad ayaad ugu mahadsantiin daawashada fideogan tan iyo inta kulmi doona macnaha fideogan fideo lamid ah waxaad kaga tegaysaa iyo amaanallah waxaan rabaa dad kale inaan soo jexjexo oo aan macnaha taariikhooda aad iyo aad uga tunto ama wax ka soo sheego tan iyo intana kulmi doona macnaha fideogan fideo lamid waxaan ka tegaysaa iyo amaanallah inu sheegnay in ay dabeecad wanaagsan tahay qof fiican oo fanka xaggiisa oo u janjeera ayna tahay milyuun maanku ma aha qof ehelo fan ah oo ehelkeeda iyo qaraabadeedu ma ayna soo marin fanka waa shaqsi 32 jir ah waxa ay ku soo biirtay fanka 2014 waxay ku jirtaa muddo 10 sano ah ma dhow iyo 10 sano ayay fanka ku jirtaa waxa ay ku soo caan baxday heesa badan oo ay la qaaday qaar ay la qaaday hebel rose oo alam gadiid heestii inkastoo heestaas hor loo qaaday haddana waxay ka mid ahayd heestaas dadkii soo cusbooneeyey ama gaal u soo celiyey oo u soo nooleeyey okay waxaanu sheegnay sidoo kale inay qalbi wanaagsan tahay ama dabeecad wanaagsan tahay balse qofka bini'aadamka waxaa ku jira dabci iyo waxyaaba ilaahay ku manaystay ama ku galladay waa qof aad iyo aad u kani adag aad iyo aad ayaan u calool adag tahay waxaana jira in ay nairobi inay ka tagtay south africa tagtay costa rica mexico halkaas ay taariib ku martay kadibna ay sidaa maraykanka ku gashay xaqiiqooyin iyo waxyaaba badan oo run oo daha dabadiisa ayaa jira milyuun maanka sida ay ku dhooftay iyo sida ay ku tagtay waa sidaas oo waxa ay ku tagtay tahriib sax ah ayay ku tagtay inkastoo la dhihi karo qofka bini'aadamka mexico iyo south africa iyo maxaa la jiray meesha ladhaho costa rico aad iyo aad ayay u dhib badan tahay aad iyo aad ayayna halis u tahay mana fudo qofka inuu iska maro oo qof tahriiba oo halkaa iska maro sababtu maxay tahay daaha dabadiisa maxaa ka caawiyey sababta ay ku tagto macnaha halkaas inay si dhaqsa u tagto bil gudaheeda maxay tahay milyuun maanka inay halkaa tagto waa laga caawiyey waxaana ka caawiyey kow ninkeedii ama sharma boy aad u taqaanaan waxaa kale oo ka caawiyey fanaaniin soomaaliyeed oo ka mid yahay nimcanhla sultan seraar xariir axmed muxuaha adugu dad badan oo macala youtuberra ay ku jiraan oo rasmi rays ay ka mid tahay dirisla cabdiu ka mid yahay youtuberra macala ay ku jiraan waxaana lagu caawiyey dhaqaale ama maaliyad ay ku marto waddadaas halkaa ay ku marto waxaa jira macnaha qofka macnaha dhibaato intee leeg ayuu ka soo maray fanka waxay wanaagsanaan lahayd ama ay fiicnaan lahayd kulli taariikhdeeda oo saxa oo dhammaystiran ma hayno qofka duruufaha iyo dhibaatooyinka uu soo maray yaraantiisa waxyaabaha uu jecel yahay waxyaabaha hobbigiisa kulli number one waynu arkaynaa fanki inuu yahay fankeeduna waa ka maanta geeyey macnaha ameerika geeyey macnaha fankeeda muhiimadda koowaad ama faa'iidada koowaad ee la dhihi karo maanta waa uu sameeyey milyuun maanka waxaa ka mid ah inuu geeyey macnaha ameerika sababtoo ah ameerika haddii ayna macnaha caan ahayn oo qof la aqaan ayna ahayn ma ayna hesheen tahkula ama caawinaad ah dadka caanka ah kale kama ayna hesheen ama shama booyba kama ayna hesheen oo xaaskiisa ah xaaskeedaha aad iyo aad ayaad ugu mahadsantiin daawashada fideogan tan iyo inta kulmi doona macnaha fideogan fideo lamid ah waxaad kaga tegaysaa iyo amaanallah
waxaan rabaa dadka inaan soo jeexjeexo oo aan manaa taariikhooda